bismillah wax walba waa in lagu bilaabaa bisinka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakatu inta ay u sugnaatay ama ay waajibba ku noqotay inay radiyaan salaantaasi mudanayaal iyo marwoyn walaalaha kaaliga ahaw ku soo dhowaada buugii ractis and progress ee firqadiisa newconceptenglish islamarkaana cashirkii labiyo tobnaad ee ciwaankiisu aa good by and good lock casharka kan oo idin soo gudbinayo ama codkiisa aad ku maqli doontaan sharaxaada af ingiriisiga iyo af soomaaliga macallin aadan ingriise ama macallin aadan swiss adigoo shanta qaaradood ee adduunyada meel walba aa ka joogtid si fudud aad ku heli kartid cdga sharaxaada buuka kan isagoo lacagla'aana waana adoo la soo xidhiidha uun emailka adresskiisu uu yahay adam under space ingriise at hotmil com saa awgeed u diyaargarow xaasid in laisku noqda maan waa in la isu faa'iideeya waayo waannu kala dhiman karnaa Our neighbor, Captain Charles Ellison, will sail from Batamis Portis Mount tomorrow. We shall meet him at the harbour early in the morning. He will be in his small boat, Topsail. Topsail is a famous little boat. It has sailed across the Atlantic many times. Captain Ellison will set out at 8 o'clock. So we shall have plenty of time. We shall see his boat and then we shall say goodbye to him. He will be away for two months. We are very proud of him. He will take part in an important race across the Atlantic. Goodbye, bye and good luck. You're not seeing an accent. How are you? you're not I e loo yaqaano simbol fusur teinis oo ah teiniska shanaad ee afka ingiriiska ayuu ku dhisan yahay sidaa darteed la soco goodby waa nebadgelyo af soomaaliga a af talyaanigana wuxuu noqonayaa adio ayuu noqonayaa waxaana la mataana af ingiriisiga goodby cirio a af faransiiskana waxaa la mida ovuah af jarmalkana waxaa la mid a cus amaba o oovitcin ama juise ayaa la mid noqonaya haye ma haynaa af carabiga anigo carabiga waa laiga badyaa laakiin mex salaama ayaan u arkaa inuu yahay haddaanan khaldanayn af soomaaligu waa nebaday ama nebadgelyo good lock nasiib wanaagsan nasiib wacan weeye af soomaaliga si kale haddaan u dhigno faransiisiga waxa uu leeyahay bona fartuna jarmalkana muxuu leeyahay talyaaniga wuxuuleeyahay buna fortunajarmalkana wxuuleeyahay wuxuu leeyahay glkli gluklih saasuu kuleyah nasiib wanaagsan marka waxaanu leenahay good by and good luck nabadgelyo iyo nasiib wanaagsan our neighbor deriskeenna neighbor waxa weeye deris weye our neighbor deriskeenna cabtan jarles alizen kabtanka loo yaqaano carles alizan kabtan waa maxay kabtan dhan walbuu geli karaa ogow somalidu askar keliya badanaa u taqaanaa kabtan waa maxay sidiisaba derajada askarta haddaan u noqono way kala baxbaxdaa askarigi wuxuu ka bilaabanaya deble ama askarmarodiu ka bilaabanaya debla maxaa ku xiga marka alifle qofka deble markuu ka soo baxa ali buu u dalacayaa somaha jaranjarta ama iskaalada hadaan ku socono ama salarhka haye muxuu noqonayaa laba alifle muxuu noqonayaa sorry alile laba alifle saddex alifle weye saddex saddexay u socotaa kadibna arasan markuu dhaafo ama saddex alifle markuu dhaafo xarigluu noqonayaa laba xarigle saddex xarigle wa isbatore ma ota dhamaystiran haye kadibna waxaa bilaabanaysa xidig kabtan meeshaasu so ka bilowday kabtan waa alxidigle laba xidigle saddex xidigle waa dhame dhamme waa kabtan buuxe wa gashaan bu u gudbayaa marka a korneyl weye corneyl gashaanle gaashaanle dhexe gaashaanle sare weye kadibna jonan iyo wixii ka dambaeyey marshall saa u soco marka haddaba kabtan waxaa jiraa mid isaguna maraakiibta ku shaqale maraakiibta kabtannaay leeyihiin doomaha kabtanna ay leeyihiin diyaaradaha kabtannaay leeyihin saa u garo duuliyuhu waa kabtan kabtan charles eliza ninka la yidhahdo oo deriskeenna ah will sel from waxaa uu ka shareecan doonaa seil waxaa weye marka shareecashada badda doomuhu ay shareecanayaan weeye af soomaaligu ma waadan maqal miyaa doon shiraarlehi dalxiis loogu dhoofaa shiraarlehi waa maxay cabtain charles alize ninka la yidhahdo willsel from waxaa uu ka shareecan doonaa bortismounth tomorro dekedda loo yaqaana bortismounth bortismounth hadda af ingiriisiga erey deked a maaha laakiin iyadaaba deked ah waayo capital letter bay ka bilaabanaysaa waa deked magaceeda waa adigoo dhahay oo kale ceel macaan saa u garo wii annagu shalmit him waanu la kulmi doonaa wii annagu shalmitt waanu la kulmi doonnaa him isagaasi kabtankaasi waannu la kulmi doonnaa buu leeyahay cat waxaanu kula kulmi doonaa the harbor dekedda harbor hadday tahay marka eray oo deked ah harbor iyo sea bort ayaa isku mid ah sea bort waa deked bharbortn waa deked laakiin bortismounth waa deked magacay yeelatay waay adoo dhahay oo kale ceelmacaan ceelmacaan waa deked magaceedi wishelmet annagu <speaking> waxaanu la kulmi doonaa him isaga aato waxaanu kula kulmi doonaa the harbor dekedda ayaanu kula kulmi doonaa buu leeyah alli aroortii hore in the morning subxii he isagaasi kabtankaasi wil b waxa uu maqnaan doonaa he isaga wilb waxa uu ahaan doonaa in gudaha his small boat doontiisii yar ayuu ku dhex jiri doonaa doontiisii yar ayuu saarnaan doonaa weye marka h wb isagu at wuxuu saarnaan doonaa in his small boat doontiisii yar ayuu saarnaan doonaa bowt waa doonta smallna waa yar small bowt macneheedu waxaa weeye doonta yar doontiisii yar ayuu saarnaon doonaa oo la yidhaahdo tabsaile doonta yeah, ayaa tabsaile loogu magac daray weeye tabsayle doonta la yidhahdo is waxaa weeyaan e famos waa caan littl yar bowt doon waa doon yaroo caan ah famos w dadka qaar famos ay dhahaan famos dhawaaqu ma ahan waa famos iska ilaali dhawaaqa erereygaas ingiriisiga ah sifada ah tabsayle doonta la yidhaahdo is waxa weeyaan efamous littl boat waa doon yaroo caana ayaa la yidhi it doonta iyadu ah hasaylad waxa ay sharreecatay ey ka soo sharreecatay oo ay jartay across macnihii si toosa waxay u jartay acros waxa weye sayl acros jarid weeye shareecasho marka socod ay ku marta wy it doontaasi ha saylod across waxay u shareecatay the atlantic badda atlanticada waxay u shareecatay many tmes waktiya farabadan adduunka imisa badood baa jira shan bad adduunyada halbad baa jirta laakiin beni aadamkiibaa qaybqaybiyey badihii waxay dhaheen qaaradaha aduunka berrigu waa shan mid baa lexayso oo baraf ah badahana waa sanbay dheheen sidaas darteed asiya mid ayay dhaheen hiindia uh, waa wa mid bay dhaheen badweynta hindiya mid waxay dhaheen australia waa mid bacific waa mid atlantic waa mid artix waxaasay ku sheegeen laakiin baduhu waxa weeye addunyada ilaahay waa mid beniaadamka unbaa kala qaybiyey oo magacyo u bixiyey the atlantic manihii ma waxaa la yidhi itdoontaa iyada ah hasalod across waxay hore u jartay the atlantic badda atlanticada ayay jartay many, time, many wakhtiyo farabadan kabtan alizan kabtankan doontan wata ee tabsil ah ee la yidhaado alizon wil set ab wuxuu uh baqooli doonaa ama uu shareecan doonaa ama u safri doonaa ama uu jarmaadi doonaa ama uu caraabi doonaa caraabiddwaaa jira jarmaad af soomaaliga waa safrid intaba laakiin safarkiiya kalewakti leh haddaan dhaho waan jarmaaday aroortiaan baay weye hrd haddii aan dhaho af soomaaligu waan baqoolay boqoolidu ba waxa eye safarkii subxii la baxa haddii lagu caraabay galabtii wad galab aad bilowdo galbihii aad baxday habenkiioo dhanwaa sii carawday marka waktiga safarka waa uu kala yahy af somaaliga caraabid iyo boqoolid safar bay isla tahay iyo jarmaadid lakin waktiga la safrayaa kala duwan eh waaanulena ninkan wsafriom hareeandoonaa captain eizaninkwilset out waa uu shareecan doonaa atocloc sideedda subaxnimo a haddamawaxaa weeye safar shareecasho subaxeed weeye baqoolida waa dhigi karna so sidaa daraaddeed wei annagu shalhaaf waxaanu heli doonaa marka maadaama sideedda uu baxayo t waxaanu heli doonaa blenti wafy of time wakhti wafi ah ayaanu heli doonaa firaaqaan u heli doonaa weshalca annagu waanu arki doonaa macnihi waxay u jeedaan hadduu habeen baxaayo oo kale waa nugu dhib laakiin hadday siddeedii subaxnimo ayta annagoo soo hurudnaan anna arki doonnaa wey fursad baan u heli doonaa weishalca annagu waanu arki doonaa insha allah kuma daraan iyagu badana laakiin annagu insha allah baanu leenna ogsoonow wixii dhici doona haddaad muslim tahay waa inaad tihaahdaa if allah says haddii ilaahay u idhahdo if allah wilis haddii ilaahay u idhahdo heavan forbid haddii ilaahay u yidhaahdo iyo wixii lamida weshalsa waanu arki doonaa hib doontiisii waanu arki doonnaabu bay leedaha qofkan and then kadibna markaanu doontiisu so aan aragno weiselsay waxaanu dhihi doonnaa good bay nabadgelyo ayaan to him isaga ku dhihi doonaa kabtanka he wil b isagu awey wuxuu maqnaan doonaa for to months laba bilood ayuu maqnaan doonaa we ar anagu very aad iyo aad baan brod off aan ugu faannaa him isaga brod of uh, waxaawey ku faanid oo markaa leedaha oo oh, kale wei uh, we somalis annaga haddaan soomali nahay we are prud of waxaanu ku faanaa our pricius religion diinteena qaaliga ah sooyel caradeenna her ncultriyo dhaqankeennaaaliga ah marka brod of ku waa kufaanid we annagu ar very brod of aad baan ugu faannaa him isaga he will isagu take part wuxuu ka qayb qaadan doonaa tag waa qaadashada take part waxaawey partciat oo kalewa ka qaybqaadasho h willta part wuxuu ka qayb qaadan doonaa rc tartan muhiima ayuu ka qayb qaadan doonaa tartankaasoo across lagu marayo ama lagu jarayo the atatc badda atlantiada mar kale goodbyand goodlk nabadgelyo e nasiib wanaagsan our neighbor dariskeenna captan jarles elizan cabitanka layidaa jarles elizan will sal from waxaa uu ka shareecan doonaa bortismount dekada bortismount loo yaqaano timoro berry weshal mt him waanu la kulmi doonaa harbor waxaanu kula kulmi <laughs> doonaa dekedda erly inthe morning aroortii hore ee subixii he wil b isagu in his smalbow doontiisi yar ayuu saarnaan doonaa loo yaqaano tobsile tobsille doonta la yidhaahdo isfamous littl boat waa doon yaroo caan ah it doontaasi hasailod across waxay hore u soo jartay the atlantic atlanticada manytmes wakhtiyo fara badan cabtan alizan kabtanka la yidhahdo wille a uh, at waxaa uu shareecan doonaa ama uu bixi doonaa at gh o'clock sideeda ama labada saac so sidaa daraaddeed weshall half annagu waxaannu u heli doonaa a plenty of time wakhti firaaqa ah waafi ah weshalsea waannu arki doonnaa his bow doontiisa and then ka dibna weshall say good by to him nabadgelyo ayaannu ku dhihi doonnaa he will d away wuxuu maqnaan doonaa for two months laba bilood we are very brod of annagu aad baan ugu faannaa isaga he will takbart wuxuu ka qayb qaadan doonaa in aan important race tartan muhiimah across kaasoo lagu jarayo the atlantic badda atlantiadatnnisyada aan faagfaagnoaansoo abanimfurn kudhisanyaandhanay our neighbor captain charles aliazon will sail from bortmout tomrrow waasimfrjumladaas waxaana ku cadayn karnaa inay tahay wil iyosl wil baa meesha taalla simpl futur wil iyo shal baa lagu gartaa iyo infinativeka ficilka oo sidiisa meesha la dhigo we, him, we, harbor, we a anagu mtim atte harbor erl ith moni jumladaas iyadana waa simfuurtens oo weliba ahbaar ah we hamet shal iyo meat weye waxaan ku garan karno hbwafwaai Topsail is a famous little boat Was symbol present tennis It has sailed across The Atlantic many times Was present perfect tennis Has it sailed Captain Allison will set out At 8 o'clock Was simple future tennis Will he set So we shall have plenty of time Was simple future tennis was Shall it have we shall see his boat. we shall see shall ye see and then we shall say goodbye to him was simple future tense tasna. ku karna shall ye say he will be away for two months was simple future tense jumladasi waxaanu ku will he be we are very proud of him was simple future tense simple present tense And tense we are very proud of him haddaan wax kaldaha laya cafiyo aadane ayaan ahay ma qhaldamuhu waa ilaahay yu... iyo nebigiisii sidaasi darteed aadanaan ahay halmaan hadal kuma jiro wixii adigoo garanayaad qaldi kartaa wixii adigoo garanayaa halmaami kartaa saa awgeed haddaan wax sharraxayo yu... ama aan wax ka tago ama wax iloobo war ninkaan wuwaalan yahay aan laydhihin adinkuba isaxa mudana ama marwe kaama dhami canugga yar waan u baahanaa inuu isaxo anigu ma diiddan in la isaxo laakiinse haddan wax halmaamo kascad uma aanan yeelin waa la isixi karaa halmaanna hadali kuma jiro salaadda ayaa ilaahay waxay ka mid taha manyaabahalmaanka waxay ka midtah waxyaabaha ilaahay ma arkaysa uu qeylka u sameeyey salaadda haddaad halmaanto oo kale ama hurdada ay kula tagto xitaa waxa weye ilaahay wuxuu ku ogoliyaa markaa xasuusata inaad gudato marka salaadda ilaahay wax ka weyn aan jirin far manii waajibka ugu horreeya qofka markuu dhinto shayga ugu horeya laweydiinayo salaada ay tahay inay kaamil tahay in kale oo hadday salaaddaadu kamil noqoto manihi la rajaynayo in dembiyadaada ilaahay uu fududeeyo oo jannadana sidaa aad ku gasho ama a ku kasbato ayaaba halmaankii qiil maniiloogu yeelay saa awgeed haddaan wax halmaamo aadan walanyaalaydhiin adinkaba isaxa ama u qaata inaan wax halmaamay ama aan waxqalday diyaarna u ah inaan dib ka saxo ama aad isaxdaan siitaankiinana aan aadanaa xitaa hadda ila soo xidhiidhaan a ay tihaahdaan kelmaddaasi ama ereygaasi wor waa ku sidee sow ma khaldana ama waa khaladoo waxaan diyaar u ahay in aan codsigiinii ama hadalkiinii aan qaato midka saxan wlbwarw rrudf him ayaanu maraynay waamr He will take part in an important race across the Atlantic. No, we a simple future tense way. We have a Take part, you will. Okay. Comprehension, braces. We have a fahan gavan and composition. your are going Comprehension, meaning is we fahan ka. Braces, we have a fahan gavan. Composition, can I use? Am I Comprehension, braces, braces, we have fahan gavan and composition. We are going waxaa <laughs> la doonayaa in wax gaaban oo macnihii curin adigu aad curiso oe la fahmi karo aad meesha keento anser ka jawaab dis qweshoni su'aalahan ka jawaab i not mordern waxaan ka badnayn rwds shan iyo afartan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab maxaa erayada loo soo yaryaraynayaa beryahan anugu waan yaabanahay yaa soomaalidu waxay tidhahdaa maroodi mirtuu cuno maroorkiisa ay ka jeebantahay ma ogtahay maroodigu maroodigu beer markuu soo galo dadka beeralayda aad bay u yaqaanaan waxba ma reebo wax walba wuu jajabiyaa uu cunaa galayda maniyadoo sideeda ah uu isku xaaqaa hadhowdii hadda inuu xaaro ama uu saxaroodo soo ma rabo dhiig baa ka imaanaya marka marka marowdi mituu cuno maroorkiisaay ka jeebanta ama si kale haddaan u dhigni maamaada soomaalidu waxay dhahaan gabdhahaana badanaa soo qaata maamaadaasi marka gabdhaha qaar wax la siiyo oo uh, manihii <laughs> uh, iyadoo madax bannaan nin uu waxsiiyo khaasatan wwaydiide waxay leedahay heblaayo waxaasa isku taabanin burdadow ninkii cunay baasaa daba joogo marka adba iska fan mahmaada marka sababta annaga jumladahan loo soo yaryaraynayo ama layligu maxay tahay ma mar dambaa la rabaa in anihii nalaga gooyo ama nalaga jaro ma buuggaa su'aale badan soo socdaan anigu ma garanayo marka sidaa awgeed ka soco anser ka jawaab baalgurdiis qen su'aalahan inotmorden waxaan ka badnayn fftwords an yo afartan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab haddii an yoafartan waxaan ka badnayn kaga jawaab lagu yidhi macnaheedu waxay tahay koob y afartanhaddii erayadaadu ay noqdaan curinta ah waa sax hadday noqdaan abaaataaa waa sax weye laakiin lama ogolaa han iyo afartan wixii ka badan ama xitaa afartan wixii ka hooseeyo sidaa u garo mudane ama marwo a awaaqeu'aalahannomte waxaan ka badnayn d an iyo afartan eray waxaan ka badnayn kaga jawaab kow hum kuma ayaa shalwii aan annagu met la kulmi doonnaa at bortismount herbor dekedda bortismount ayaan kula kulmi doonaa a aroorta hore tomorro berri morning beri subaxii marka fire gaara hore waxaan kugu sheegay bortismounth in ay deked tahay laakiin erey aysan ahayn ingiriisi ah ay tahay deked meel ku taalla oo anhi magac ahaan qaadatay haddaysan ingiriiska ku online anigu ma garanayo bortismounth waa magac dekedeed waa adigoo dhahay oo kale dekad ceelmacaan oo kale ceelmacaan waxaa loo yaqaanaa inay deked macmala ay tahay sidaas darteed muqdishay ku taalaa dad baan ceelmacaan garanaynn laga yaaba somali joogan ay tahay soomali galbeed ama soomali jibuti ama somali nfd sidasdarteed ama wooyi ataa marka waa adigoo yidi oo kale ceelmacaan ceel macaan waa deked macmala ee ku taalla waqooyiga mqdisho saaawgeed harbor ayaa deked ah hadda marka hadii la yidhaahdo bortis mounth harbor dekeda loo yaqaano bortis mouth weeye marka sidaasi weye waa adigoo yihi oo kale elmaan harbor dekedda ceelmacaan ama adigoo yihi oo kale marka harbor dekedda marka ama kismaayo harbor dekedda kismaayo ama barbara harbor dekedda barbara jabuuti harbor dekeda jabuuti soomali galbeed soomaali galbeed iyo anuu kuma ogi dekedda hm maaa shal wei aan annagu meat xagge manii yaan annaga kula kulmi doonaa at bortis mounth herbour dekedda bortis mounth yaanu kula kulmi doonaa alli tomorrow morning aroorta hore beri yaan kula kulmi doonaa jawaabta waxaa weeye wei annagu shal meat waxaanu uh, la kulmi doonnaa yaan la kulmi doonaa captan charles alisan kabtanka lagu magacaabo charles alison ayaanu at kula kulmi doonaa bortismounth harbor dekedda bortismounth kula kulmi doonaa ally tomorrow morning aroorta berri subxii saa so, wye jawaabta oo waafi ah waxaanu leenahay wei annagu shalmit waxaanu la kulmi doonaa yaan la kulmi doonaa cabtan charles alisen kabtanka charles eliisen lagu magacaabo ayaanu la kulmi doonaa oo at waxaanu kula kulmi doonaabortismouth Bort bortismount harport dekedda bortismount ayaan kula kulmi doonaa early tomorrow morning aroorta berri subaxii jumlada oo dhammaystiran oo is wadatan waxaa loo ahriyaa marka jawaabteedu weshall meet captain charles alison at bortismount herport early tomrrow mornig saas weye lamber labo weer xaggee ayaa willhii isagu b uu ahaan doonaa isagu xagee buu ahaan doonaa manii xagee buu ku jiri doona wy haddaan sii jilciyo af somaaliga weer xagee ayaa wilhii isagu b u ahaandoonaa ma ogtahay afafka kalaad ee afsoomaaliga waay u bahany in laisku soo jijiido haddaan la isku soo jiijiidin fahamka dad farabadan way ku adkaanaysaa marka aad afka alaad aad kusoo turjumaysa afka somaaliga ah dhib badanbaa laga maraa tusaale weer xageeba wilhii isaguu ahaan doonaa ahaan doonaadaasi waxaanu marka af soomaaliga aan ku soo jiidnay aan ku sharaxnay xaggee buu ku jiri doonaa ama uu saarnaan doonaa weeye saa u garo mudane ama marwo adoo mahadsan weer xaggee ayaa wilhii isagu b uu ahaan doonaa kabtankaasi marka hiidaasi waxay u taagan tahay charles elizen waayo charles elizen haddaayaan soo sheegnay su'aasha lambarlabay noqotay waa in magacwiyaal lasoo qaataa magacoyaalka maxaa lagu yaqaanaa magacyaal waxaa uu beddelaa booskamagaca sidiisaa okay waxaan lehnnaha marka h isagu wilb wuxuu ahaan doonaa iri in gudaha his small boat doontiisa yar ee loo yaqaano tabsil tabsaile ayuu ahaan doonaa ahaan doonaadaasi haddana waan sii fasiraynaa waxaan leenahay h wil b isagu in wuxuu saarnaan doonaa his small boat doontiisa yar ayuu saarnaan doonaa ee loo no yaqaanotb saasaanu leenahay haddii jawaabta oo waafi aan dhiibnana oo hal mar aan akrino waxay noqonaysaa he will be in his small boat tabsile saasaan u ahrinayna tree atwatime wakhtigaa ayaa will he uu isagaasi kabtankaasi jarles alisan laleeyahay leefe uu bixi doonaa ama uu dhaqaajin doonaa ama uu guuri doonaa ama uu haajiri doonaa ama uu baqooli doonaa ama uu amaadidoonaa saasaanu leenaha attme wakhtigee ayaa will he u isagu leefe uu tegi doonaa waa simbol futur tennis dhacdo macnihii fog way oo mustaqbalka ah waxaanu leenahay he isagu wil liefe waxa uu bixi doonaa at ht o'clock siddeedda subaxnimo ama laba saacoo subaxnimo haddii la doono subax anaa afkayga kaga daray e wakhtiga la dhaqaaqayo habeen buu noqon doonaa lakin waktiga aan kala ogaano siddeedda marka dadka qaar waxay u isticmaalaan soomalida galbeedka degan amae soomaalida waqooyiga degan somaalida waqooyiga waxay u isticmaalan reerwaqooyigu sideedda ayay yidaahdaan hadday tahay subxii laba saac koonfurtana waxay dhahaan eh, hi halka sideedda waqooyiga ay dhahaan iyaguna subxii laba saacay dahan marka laba saac iyo sideedda subaxnimo siddeedda subaxnimo iyo labada subaxnimo adiga un meel u dhig laakiin somalidaw isu fahms aad ma waxaanu leenahay attime waktigee ayaa wilhe leave uu isagu baqooli doonaa waxaanu lenaha he wil lae waxa uu shareecan doonaa bixi doonaa at ocl haddaan jumlada aqrino he wil la at cl alw anagu samwaxaanu dhihi doonaa goodb to him nabadglyo miyaanu ku dihi doonaa ama shalwiis trafel with him mise isaga ayaan la safri doonaa ir trafal waa safarka trafal with la safrid weeye ha meeleeyaha qalabka weeye withtaasi trafal waa safrid trafal withna waxaa weeye la safrid shalwiisay annaguma waxaanu dhihi doonaa good by to him nabadgelyo miyaan isaga ku dhihi doonaa oor mise shalwii trafal withhim mise isaga ayaanba la safri doonaa jawaabta waxaa weye wii annagu shalsey waxaanu dhihi doonaa good by nabadgelyo ayaanu to him isaga ku dhihi doonaa haddaad rabtidna jawaabta waad dhammaystiri kartaa sida lagu weydiiyey ay tahay adoo ka duulaya waxaad dhihi kartaa wii annagu shalsey waxaanu dhihi doonnaa good by to him nabadgelyo ayaanu dhihi doonaa bad laakiinse wii annagu shalnot ma aynan annagu trafal with him isaga la safri doonno annagu lama safri doonno laakiin oo qurha waan waxaanu dhi doonnaa ama aan ku odhan doonnaa nabadgelyo kabtankaas jawaabta ooani waxaan leenaha marka oo uh, ahrinta uh, uh, oo dhammaystiran we shall say goodby to him weye san what maxaa will he isagu take part uu ka qayb qaadan doonaa in ha maxaa uu ka qayb qaadan doonaa kabtankaasi jawaabta waxaa weye he isagu willtkart nwuxuu ka qayb qaadan doonaa an important race tartan muhiim ah across tartankaasoo lagu jarayo the atlantic badda atlanticada ama badweynta atlantic what muxuu will he isagu take part in uu ka qayb qaadan doonaa hi isagu will take part waxa uu ka qayb qaadan doonaa in an important race tartan muhiim ah tartankaasoo across tartan so looga gu uh, gu uh, tartan tartan so, gudbayo ama lagu gudbayo he the atlantic badweynta atlanticada saa so, awgeed haddaan hal mar aqrino jawaabta waxaa weeye he wilrc across the atlantic weye ka gudub marka su'aalahaas waanu ka jawaabnay ke structurs furayaasha dhismooyinka il c u adiga waan ku arki doonaa tomorrow berri ayl maxaad u taqaanaa marka yl waxaa weeye waa shal oo la soo gaabiyey irsoshal iyo wil marka la soo gaabiyo yil ayaa loo aqriyaa sidaa u garo mudanayaal iyo marweyn saaa u garta adinkoo raalli ah meesha aa ka dhii lahayd ihal cu waan ku arki doonaa tomoro berri waxaan dhihi karnaa il cu iyadoo gaabsan shortform qaabka gaaban ah fiiro gaara magacwiyaallada ingiriiska waa loo qaybiyaa shal iyo wil iyo wii waxaa la siiyaa sal inta kalena wil baa la siiyaa saa u garo waa ay dhici ka dhaa dadka qaar oo u isticmaalaya ee ai wil siinaya laakiin sharci ku soo arooray oo ingiriisiya ma jiro waa khalad th sentences jumladahan tel as annaga waxay inoo sheegayaan abt t frmusaaatiis mustaqbalkay noo sheegayaan macnaheedu waa simple futhure teinis bay noo sheegayaan weeye tenniska shanaad ee ingiriiska thes sentences jumladahan tell as annaga waxa ay inoo sheegaan the futhure mustaqbalka noo sheegayaan meesha kuma qorna laakiin anigaa raba inaan kugu fahmsiiyo si casharka uu kuu galo ama uu kaaga duxo ilaan fahamka waa qaali haddaadan fahmin macno buuran ma yeelanayso haddaan wax walba sheego thesentences jumladahan telas waxay sheegaan weeye sharciyan laakiin waxay noo sheegayaan inoo xataa sababta aan ugu darayo waxay taha inoo sheegayaan adiga ayaan adkayn kugu samaynayaa si aad u fahamto dadkana isku miskax maahan walaal haddii adigu aad wax fahmaysid durba waxaa jira walaalka oo maskaxdiisu ay adag tahay beni aadamkana demiin ma lahan laakiin udaahid bay rabaan oo quda beniaadamka demiin iyobakhayl maba leh lakiin in loo daahay rabaan ogsoonow ninka bakayl haduu yahay ama uu gacan adag yahay ama walaalkaa gacan adag haduu yahay haddii gurigiisaasi iyadoo abaari ay jirto uu badar ku karsanayo albaabka aad u fariisato oo aadtia wax iga sii cuntadadisagai islaamtiisa fadhiya u ih waxba ku siin maayo aadan ka tegin oo fadhidoo fadhido badarkii bislaado marka ugu dambayse wuxuu odhanaya heblaayoy war hedh an ou trbalnarbeniaadanmalaaahay demiinna ma jiro qof demiinna ma jiro laakin u daahid buu rabaa qofka in wax laga dhaadhiciyo oo macnehi tartiib wax loogu sheego loogu celceliyo unbu u baahan yah marka hay dhibsan haddaan ku celceliyo shay adig haddaa wax fahamto shaksi kale ayaa jira oo walaalkeenna ah ama walaalka ah fahamka uu ku adeg yahay saa awgeed si aan ugu dadaalno si aan wax u fahamsiino waxaa lagu yihi the sentence jumladahan tel s annagu us... waxay inoo sheegaan about the future mustaqbalka oo loola jeedo simpl future tenis teniska shanaad ee afka ingiriiska red them akri baa lagu yiri iyagaasi karrifuli si taxadder lo akhri n osona lgu yii thathewdin erayga wd erey weeye shal in ereyga shal ar far yaryar baa lagugu qoray ama far jifjita osonalaguyidhi firo gaar ahcaaaht dawod shal in erayga shal is oven badana s towith loo isticmaalo id w haddaad meesha ku aragtaa maxaan hadda dhow kuu sheegaya waxaanku yidhi i iyo we shal baa la siiyaa lama siin karo wil sinaba waa khalad bayloattntin ka taxadar baa laguyihi toawadis erayada intalis ee farta jiifjiifta ku jira batt taxadar dhiib ka taxadar ka fno taawadis ereyada initalis ee farta jiefjiifta ku jira waxaa lagugu tusayaasir fire gaara u yeelo ihalcu adiga waan ku arki doonaa tomorow berri waxaad u soo gaabsan kartaa ilcu waan ku arki doonaa adiga at wakhtigee tir oclock sagaalka ama saddexda saacaan ku arki doonaa fire gaara i shalbay qaadataa iyowil e ai shalbay qaadataa ayaan dhii lahaa wena shalbay qaadataa waxaana macnihii shal iyo wilba loo soo gaabin karaa iil sidaa iyo si lamid ah ai iyo wei maadaama shal ay qaataan he she it iyo daina ay qaataan wil waxaa keliya ay ku midoobi karaan il ay ku midoobi karaan yil waad dhigi kartaa ayil wiil hiil shiil itil waad dhigi kartaa dail laakiin i wil ma dhii kartid day shalna ma dhihi kartid saa u garo wii annagu shal taraafal waxaanu ku safri doonnaa by ayre dayuuradda ayaan ku safri doonaa dayuurad wii annagu wilbi at waxaanu joogi doonnaa the aireport gegida ama ayreboorka waxaanu joogi doonnaa tomorrow mowning beri subaxii baanu joogi doonaa gorcha ninka la yidhaahdo wilbi heyar wuxuu ahaan doonaa ama uujoogiwil b wuxuu ahaan doonaa hir halkan ayuu imaan doonaa ma uu joogi doonaa this evening feidka kan hil cam come... wuxuu ku imaan doonaa isagu by train tren alaic gabadha la yidhaahdo will, be... will met him waa ay la kulmi doontaa isaga atta waxay kula kulmi doontaa the station astaanka ama boosteejada ayay kula kulmi doontaa shiilb ther waxa ay joogi doontaa halka waa astaanka ee at 5 o'cloc shanta ama koob iyo tobanka saac the train tareenka will arrive wuxuu imaan doonaa at four point fifty fiv tareenku wuxuu imaan doonaa afarta iya shan iya iyo shan iyo konton daqiiqadood ama tobanka iyo konton iyo shan daqiiqadood it will be isagu waxa uu ahaan doonaa ama uu joogi doonaa tareenku heare halkan wuxuu ahaan doonaa ama uu joogi doonaa suun dhowaan u adigu wil mis waa aad weyn doontaa wiis miis waxaa weye weyn aa wixii la waaye way oo hallaaba ama luma of soomaaliga hallaabid iyo lumid waa isku mid u adigu wil miis waa aad weyn doontaa the train trainka waa aad weyn doontaa la wil b late waad soo daahi doontaa they wil b iyagu here halkan waxay ku imaan doonaan they will came weye waxay ku imaan doonaan her halkann lug bay ku imaan doonaan oo way soo barmuudayn doonaan ama way soo lugayn doonaan bay ka dhigan tahay lug bay ku imaan doonaan ta waxaay iyagu u socon doonaan te iyagu willwal waxay ka soo socon doonaan weeye from the station astaanka ama boosteejada ayay ka soo lugayn doonaan exerciss layliya weeye ee underline hoosta ka xariiq baa lagu yidhi all dr dhammaan ficilada dhammaan ficilada hoosta ka xariiq wici ficiladaasoo telas annaga noo sheega ama noo sheegaya what will happen waxaad dhici doona oo u dhiganta simpl future tennis tenniska shanaad ee ingiriiska hoosta ka xariiq anderline hoosta ka xariiq qalinkaaga qaado qalin rasaaska ama qoriga hoosta waa inaad ka xariiqdaa anderline hoosta ka xariiq all ders dhammaan ficilada in the bastage ee qormada ku jira wichi telas kuwaasoo inoo sheega what will hapen waxaa dhici doona gif c baa laguri the correct form qaabka saxda as of the verbs ficilada in brakets ee qoyseynka ku jira do not refair dib ha ugu laabanin the bassage qormada antilyu finish ilaa aad ka dhammayso the exercise layliga ilaa aad ka dhammayso qormada dib ha ugu laabanin haddaad qormada dib ugu laabato adigaa iskiyaanan anigu waxba ima aadan kiyaanin waana hawl adiga ku taalla iyo howlaha maraakiibta formqaabka saxan c of the rabs ficilada in rackets ee qoyseenka ku jira du not refayr dib ha ugu noqon into the bassage qormada antiliw finish ilaa adigu aa ka dhammayso the exercise lailiga owrneighbor dariskeenna casharkii baana lagu soo celiyey owrneighbour dariskeenna captain jarles aliazan ninka la yidhaahdo sail baa meesha ku qoran waa in future laga dhigaa will ken will sail waxa uu baqooli doonaa ama uu ka shareecan doonaa from tomro dekadda loo yaqaana bortis mouth wi mit waan la kulannaa wii shal fyujera ka dhige wii shal meat him isaga ayaan la kulmi doonaa atta waxaan kula kulmi doonaa the herbor dekeda weeye alli aroortii hore in the morning subaxi hi isagu b baa meesha ku qoran waa in fiyuger laga dhigaa waa in la keenaa wil hi isagu wil b waxaa uu ahaan doonaa ama uu saarnaan doonaa inhis small boat doontiisa yar ee loo yaqaano tabsile tabsaile doonta la yidhahdo is waxaa wayaan a famous little boat waa doon yar oo caan ah it doontaasi ha saylod across waxa ay horay usoo gudubtay ama ay horay u soo jartay dee atlantic badweynta atlantikada ayay miny times wakhtiyo fara badan ay soo jarjartay oo gudgudubtay cabtan elisan kabtanka la yidhahdo set siml future baa laga rabaa waa inaan keennaa wil willset waxaot waxaa uu shareecan doonaa ama uu safri doonaa at o'clock ieeda saac ama laba saac so sidaa daraaddeed wi annagu half waxaannu haysannaa tiyuger baa laga rabaa waa inaan keennaa shal wiishall half waxaanu heli doonnaa balenti of time wakhti badan oo firaaqa ah wii annagu c waanu aragnaa thiyuger baa laga rabaa waa inaad keentaa shal kale wiishal c waanu arki doonnaa his boat doontiisa and then ka dibna wesay weye waa in fiyujher laga dhigaa shal la keenaa wiishalsay waxaanu dhihi doonaa good by to him nabadgelyo ayaanu ku dhihi doonaa ama nooli kulanta he isagu b weye waa in fiyujher laga dhigaa waa inaan keennaa will he will b isagu awey waxa uu maqnaan doonnaa for months laba bilood we are annagu very brod of him aad baan isaga ugu faannaa artwuu ka qayb qaataa weeye waa in laga dhigaa simpol fusur tennis waa inaankenwil he willtake part waxa uu ka qayb qaadan doonaa in aan imprtatrace tartan muhiima across lagu gudbayo dheatlantic badweynta atlanticada soo rog warqada ama boga waxaanu leenahay c in the baragraf bilow qormada hoose the, Qorma the, the verbis icidaficilada initalics eefarta jiif jiifta ku jira talas waxay noo she, no sheegaan what happened oo oh, u dhiganta simbol fusur tennis wixii dhacay rayhd qor baa lagu yidhada basage qormada agan qormada mar kale qor, qor, qor. chenge badal baa lagu idrdavabis ficilada in itaalkis ee farta jiifjiifta ku jira sowdaad sidaa awgeed ama si ay -E, daytalas inoogu no sheegaan what will happen waxaa dhici doona haddaan af soomaali ahaan kuugu jilciyo anoonan ingiriis sheegin waxaa lagu yidhi qormada hoose ee soo socotaahu ficillada ku jira waxaa hadda ay sheegayaan simbol bast teinis ayay macnihi tilmaamayaan ama teiniska saddexaadee ingiriiska oo macnaeedu u yahay tagta dhammaatay oo dhacday saa awgeed adiga intaad qalin u qaadato qor baa lagu yidhi qormada mar kale marka aad qoraalka samaynaysidna adiga ficillada farta jiifjiifta ku jira ee simbol baastiga tilmaamaya u beddel simbol future tennis oo oh, ah teiniska sanaadae ingiriiska dhacda dhici doonta u bedel dhacdooyinka qormada hoose ku qoran waa dhacdo dhacday jumlad kasta dhacdo dhici doonta ka dhig jumlad kasta inthe baragra bilow qormada hoose baragra iyobaseg waa isku mid saa u garo mudane ama marwo adoo raalli ah inthe baragra bilow qormada hoose the varbis ficilada in italkis ee farta jiefjiifta ku jiraahu tel as waxay annaga noo sheegaan whathappend oo u dhiganta basti raighd qor baa laguritha bassage again qormada mar kale qor change beddel theverbs ficillada in etalicis ee farta jiif jiifta ku jira hee beddel sowthad si ay markaasi daytal as noogu sheegaan what will happen oo ah simbol fuger iwenti anigu waxaan aaday far yar yar baa wenti ay ku qoran tahay basti fiiri waxaan aaday waa tagta dhammaatay I went anigu waxaan aaday to the theyaater tiyaatarka ayaan aaday with waxaan the tiyaatarka u raacay my friend reg saaxiibkay reg ayaan tiyaatarkau aaday tfiyujher ka dhig fiyujerka marka ai ay, ay timaaddo maxaa sharciyan la keeni jiray ma wilbaa mise shal waa in shal la keenaa shal marka la keeno ma waxaanu ku daraynaa wenti oo sideeda u dhiganta ama u taal maya wenti iyadaa baasti ah waa inaad ku noqotaa asalka meesha ereyga wenti uu ka yimaaday waxaana wenti uu ka yimaaday go oo infinitiv h saa awgeed simpl fucure waxaa loo isticmaalayaa marka sharciyan aad hesho wil ama shal infinitive baa loola isticmaalaa saana iga qabo mudane ama marwe adoo raale ah dam alleh ay anigu baad leedahay shalgotu waxaan aadi doonaa the theyatar tiyaatarka ayaan aadi doonaa with waxaan tiyaatarka u raaci doonaa myfriendr saxiibkaiyrgbaan u aadi doonaaaan u raaci doonaa tiyatar reg ninka la yidhaahdo an i iyo anigu sow waxaanu aragnay the fist performance riwaayaddii ugu horreysay of play of ablay ee cayaareed colled loogu yeero the end of the road magac weye dhammaadkii jidka manahi riwaayad la magac baxday dhammaadkii jidka maxaad ula yaabaysaa haddii the end of road loo baxsho riwaayad magaceeda af soomaaliga maxaa soo maray riwaayado fara badanaa soo maray haye maxaa ka mid ah ad waa adigoo dhahay oo kale beny manihii adduunku waa maadays dadkuna w ay matalayaan adoo yidhi oo kale kibirkii jacaylka oo kale riwaayad jirta sooma ahayn sidaas oo kale way the end of road waa riwaayad loogu magac daray dhammaadkii jidka ama dhammaadkii waddada in magac gaara ay tahayna waxaa deliil kugu ah oo riwaayadeed capital bay ku qoran yihin end fry road fery saa u garo marka waxaan leenahay ay anigu shalgotu waaan ay uh, uh, anigu shalgowtu waxaan aadi doonaa di thiyatar tiyaatarka with waxaan tiyaatarka u raaci doonaa my friend reg saaxiibkahay reg reeg ninka la yidhaahdo an ai iyo aniguba sow waxaanu aragnay waxaanu arki doonaabaa laga rabaa waxaanu leenahay sow reg an a aniga iyoreg eh, ba haye aniga eh, iyo reeg jamac bay noqonaysaa dadaa wil ku fekeraya maya aniga iyo reeg aniga iyo adiga maxaa lagu jamciyaa annaga soo maahan shal weeye marka reeg an i aniga iyo reegba shalc weye somaahsc waxaanu arki doonnaa the fa rfrmnc riwaayaddii ugu horreysay of a bly ee cayaareed coled taasoo loogu yeero taasoo loogu yeero dhammaadkii waddada amaaaartakadib h rodrsoosaraha producer waxaa weeye soosaare weye barnaamij soosaare oo kale idaacadaha markaad maqasho produser soo saare qofka riwaayadda soo saara qofka barnaamij soo saare weye the producer riwaayadda gayf wuxuuna siiyey waxaa la rabaa inaan dhahno riwaayadda soo saaruhu wuxuuna siin doonaa the producer barnaamij soosaaruhu will gif wuxuu siin doonaa weye ee short speech khudbad gaaban sbech mar waa hadal marna waa khudbad hi isagu sbok wuxuu ku hadlay he sbogetu wula hadlay wuxuu la hadli doonaa baan rabnaa hi isagu will sbek tu wuxuu la hadli doonaa t the, the audience dhegaystaha ayuu about kala hadli doonaa the baley cayaarta cayaarta ayuu dhegaystaha kala hadli doonaa eleyaaaru woos waxay ahayd very successfull mid aad u guul badan leh waxaan leenahay futer ka dhig dabeleyay cayaarta wilb waxay noqon doontaa very successfulle mid aad u guul badan leh and iinwaxaan u malaynayaa egreade maney beople dad fara badan ayaa enjoyed ku raaxaystay buu yidhi ku raaxaysan doonaana laga rabaa egread manybeobl dad fara badan ayaana u malaynaya will enjoy inay ku raaxaysan doonaan baan leennahay it ciyaartaasi very match aad iyo aad ugu raaxaysan doona ku noqo inthe borograp bilow qormada hoose the verbis ficilada in italkis ee farta jiifjiifta ku jira tel as waxay noo sheegaan what happend waxaa dhacay ee basty ah rayd qor baa lagu yirhi the basage qormada again mar kale qor change beddl the, the verbs ficilada in italkis ee farta jiifjiifta ku jira so thad si ay markaasi daytal as noogu sheegaan what wilhappen waxaa dhici doona oo simur u dhigan thari shagot waxaan aadi doonaa the theyatr the thiyaatarka with waxaan u raaci doonaa my friend reg saaxiibkay reg reg ninka la yidhahdo an i iyo aniguba shelsea waxaan arki doonaa the fast performanc riwaayaddii ugu horreysay of ablay ee cayaareed coled loogu yeero The after the play cayaarta kadib the producer barnaamij soo saaruhu will gif waxa uu bixin doonaa e short speech khudbad gaaban he will isagu sbektu wuxuu la hadli doonaa the audience dhegaystayaasha ama dhegaystaha about wuxuu kala hadli doonaa the play cayaarta the play cayaartu will b waxay ahaan doontaa very successfull mid aad guul u badan leh iwaxaan u malaynayaa agreat many people dad fara badan yeah, ayaa will enjoy ku raaxaysan doona it ciyaarta iyadaa verymatch aad ugu raaxaysan doona bud dhig baa lagu yidhi in waxaad dhigtaa shal or wil shal iyo wil dhig baa lagu yidhi shal iyo wil baa lagugu imtixaamayaa maanta meeshay ku habboon yihiin the blayn diyaaraddu ari waxay imaan doontaa in hur laba saacadood intme laba saacadood gudahooda haye maxaanu gelinaa shal ama wil waxaan ku ballannay in shal la gelinaayo ai iyo wbes inta kale wil loo isticmaali doono haddaba wil baanu gelinaynaa meeshaasi bannaan the blan diyaaraddu will araie waxay imaan doontaa laba saaca gudahooda ai anigu dhash dhaash weyd waxaan sugi doonaabaa lagaa rabaa hear halkan antil ilh hikamis uu imaado waxaa leedahaa aishal anigu weyd hear halkan baan ku sugi doonaa antil ilah iyo hikamis isagu uu yimaadoad ween goormee ayaa dhaash dhash wii annagu ci aan arki doonaa yu adigu agayn mar kale waxaannu meeshaasi gelinaynaa shal waayu wii baa saaran wii we annagu ween goormee ayaa shal wii ci yu adiga aan ku arki doonaa agayn arar goor dambe ama mar kale goormeen ku arki doonnaa afar ai anigu sandiyuu kuu soo diray telegram telegraam waxaa weeye telefoonaadka ama qalabka isgaarhsiinta ay maraakiibta isticmaalaan weeye ai anigu shal sandu waxaan kuu soo diri doonaa baa laleeyahay ee telegram telegram ayaan fromkaaga soo diri doonaa nasu meesha la yidhahda nasu hadduu doono markab ha loogu magac daro may secretary xoghayahaygii haye raight wuxuu qori doonaa tu adiga shortly si gaaban buu kugu qori doonaa haye secretary maxaanu siinaynaa marka may baad ay u arkaysaa maya shal lama sii karo wil weye secretary h ama shi bay xisaabsan tahay my secretary xogayahaygu will right tu adiga wuxuu kuugu soo qori doonaa shortly si gaaban special difficults so waxyaabaha kaaska ee ugu ad adag reed akhri baa lagu yidhi t sentences jumladahan akhri h sentences jumlad walba containis so waxay ka kooban tahay the veb fi b ficilka b bay ka kooban tahay tis veb ficilkan haas wuxuu leeyahay a different meaning macno kala duwan buu leeyahay ama macno kala gedisan oo kala jaadh ah nhsent uu ku yeelan doonaa jumlad kasta jumlad kasta macno kala duwan buu ku yeelan doonaa oson ficilka b ah maisaarauithsentnc jumladahan adigu akri hsnt jumlad walba cntiwaxay ka koobantahay trb ficilka b, b teb ficilkan nah hes wuxuu ku leeyahay adiffrent meaning macno kala duwan ama kala gadisanoo kala jaad ah ama kala nuuca ayuu ku leeyahay nhjumlad walba anaanu fiirina marka cafwan h He isagu wilb away wuxuu maqnaan doonaa r b awey maqnaansho weye marka b away aad aragto waa maqnaansho b markay awey ay raacdo weye h isagu wilb away wuxuu maqnaan doonaa for months laba bilood ma waadan ku soo arkin qormada wa aad ku soo aragtay waana rstfbn marxaladda loo yaqaano weye hi isagu wilb wuxuu ahaan doonaa away mid maqan intaan dhiilhayn af soomaaliga waxaa ka sii qurux badan he will b away wuxuu maqnaan doonaa for months laba bilood labo m anigu goying waxaan aadayaa out hadda naw hadda hadda ayaan bannaanka aadayaa l b bacg waxaan soo laaban doonaa at six o'clock lixda saac ama labaiyo tobanka saacaan soo noqon doonaa bacg waxaa weye soo laabasho weyeg وحان أنا يا أما بنان كان اذي يا I will be وحان نقن أما أن لابن at لبي كان نقن If anyone هدي في تلفون و تلفون صور غراعو أما تلفون و صور Tell them أشيك be out وكم مقنا وان مقنا All morning دن Be out شوي If anyone

vebtb maxaa weeye vebt b gu waa am r soma ahan haye sam r ista iyo amta marka basti laga dhigo wos soma noqonayso marka rtana wor sooma noqonayso so b ma aan marka meel kale ha ka filanin wasanti waa wosnot bdii baasti inta laga dhigayo not lagu daray weye notdii lasoo gaabay wosanti la yidhi iwent to terds house guriga terd baan aaday iaskd waxaana weydiiyey to sea him inuu arkay lnseasntn like gudaha kuma uusan jirin weye way sababtee ayaa dntyu forget aad u iloobi la'dahay maxaadan u iloobin abttyada t way dhammaatay a fiirya iska ilaali hadee ts waa b way sababtee ayaa dontyu forget btt maxaad u iloobi la'dahay maxaadan u iloobin dhaaamanaheunmaxaa saaran maxaa ka socda weye s markaasi waxay tilmaamaysaa on ahaan markay wadato socosho weye whats on maxaa ka socda dad local cinema shaleemada deegaanka maxaa ka socda this week toddobaadkan hs iyadu veryil aad bay u jiran tahay ama ay u xanuunsan tahay xumad <mood> baa haysaa shiikaanta start iyadu ma bilaabi karta wa shaqada yet weli h not iyadu apto t iyadu ma awoodi karto to awoodid weye markaas s abto waa can oo kale diidmo waa hadda not a dhexdee laga geliye saa u garo waxay la mid tahay waxaa lagu yidhi h s iyadu very l aad bay u jiran tahay shiikanta startok shaqada ma bilaabi karta yet weli

Uh, he will started wuxuu bilaabi doonaa his journey safarkiisi dheer safaradaa kale ah jorney waa safarada dhaadheer tom ninka la yidhahdo an i iyo aniguba set of waanu bilownay weye safarka ali aroortii hore the morning subaxan waxay la mid taha we started waanu bilownay our journey safarkeenna janson ninka la yidhahdo set ap janson ninka la yidhahdo waxa uu dhigay ama uu jabshay rekor cusub macnaheedu iskoore cusub buu dhigay formetr for the metres ee uh, iscoorkii afarta boqol mitir ahaa exerclil reblace dib u bedel baa lagu yidhi ku bedel the wardis ereyada initalics ereyada farta jiefjiifta ku jira waxaad ugu beddeshaa bycorrect form qaabka saxda waxaad ugu beddeshaa of b ndse se iyo b si saxa ugu bedel reblace bedel ku bedel chngbay la mid tahay reblace dib ugu bedel the waddis erayada in italikis erayada farta jiifjiifta ku jira dib ugu bedel by the correct form qaabka saxda adoo u maraya of b rse ficilka b ama ficilka se h isagu hasnotyet isagu weli ma uusan retarn soo noqon he will isagu retaan wuxuu soo noqon doonaa in ten minutes toban daqiiqadood maxaanu gelinaa b maanu gelinaynaa mise se waxaanudhii arnaa h agu nta a ahe isagu hsnot bn bacaa lenaa aama uusan ahaanin mid soo noqday hill isagu he willb bacaalena wuxuu soo noqon doonaa tinuts toban daqiiqadood labo nly cayaar cusub ayaa s bing erform la soo bandhigayaa At the glob thyatr thiyaatarka loo yaqaano glob theyaatere capitaal way ku qorantaha iska fiiri waxaan leennahay new blay cayaar cusub ayaa will set up la bilaabi doonaa saddex ween goormee ayaa thencween goortii the concerty goor concert, riwaayaddu ended ay dhammaatay we went home annaga guriga ayaan aadnay waxaan leenahay weyn goortii the concert ciyaartu set out ciyaarta uh, r set of na waa dhigi karnaa waxaanu dhigi karnaa goortii ciyaartu ay dhammaatay hee wei annagu no... sorrsorrwaan aldannay wean goortii wthe concert riwaayaddu ended ay dhamaatay wenthom gurigan aadnay ween goortii the concert we riwaayaddu saasalea goortii riwaayadda ay dhammaatay we went home gurigan aadnay de iyagu wil liif waxay bixi doonaan very early aroor hore tomorrow morning beri subaxii de iyagu will set ap waxay bixi doonaan safarkoodu very early aroor hore tomorrow morning berri subaxii san u cnttake ma qaadan kartid exx the exam imtixaanka yet weli imtixaanka ma qaadan kartid you are not adigu capabl of it awood uma lihid waxaan leenahay you cant take adigu ma meri kartid the xam imtixaanka yet weli umaxaan leenahay adigutawood umaihid u rnottotsaas wye awood maba u yeelan kartid lix waxaanu leenahay jumladda waxay tahay he isagu will be absent wuu maqnaan doonaa from home guriga waa uu ka maqnaan doonaa formonths laba bilood waxaan leennahay hi will b isagu away waa uu ka maqnaan doonaa from home guriga for months laba bilood ayuu guriga ka maqnaan doonaa hi isagu will b away waxaa uu ka maqnaan doonaa from home guriga hee for monts laba bilood toddobo shi iyadu iswam way dabaalatay iswam iswiin bay ka timaaday she iswam waxay dabaalatay across th kanaalka ingiriiska ayay dabaal ku jartay and created waxayna abuuratay a new world record rekor cusub iskoor cusub bay adduunka jabisay weeye marka inaan badelnay creyade baan loo dan leeyahay we annagu eshii iyadu iswam way dabaalatay across the english channal ingiriiska anihii kanaalka ingiriiska ayay manihii dabaal ku jartay and set up waxayna dhigatay weye ama ay jebisay a new world record iskoor cusub ayay jebisay ama iskoor ayay dhigatay oo adduunyada ah iskoor cusub oo adduunka ayay dhigtay weeye she iyadu iswam waxay dabaalatay across the english channal kanaalka ingiriiskay dabaal ku jartay ancreatd waxayna markaasi ay kasbatay waxaa ku beddelaysaa setp newor record casarkeenni halkaasi ayuu ku egyahay mudanayaal iyo marwoyn adinkoo mahadsan casarkii saddexi tobnaad ee degri ee ahaa ciwaankiisu labytobnaadadh good by and godl nabadgelyo iyo nasiibwanagsn naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida ilaahayn maxaa yeelay miskax kuhaynta cabsida alleh waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada saa awgeed waxaanu idiin dardaarmaynaa alla ka cabsiga mar walba iyo meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay frdos